waxaad ka mid tahay ardayda maanta u fadhiisanaya sanad dugsiyeedka 2022 ilaa 2022. Bal dareenkaaga Cabdiraxmaan nooga warbixi. Dareenkayga maanta hadaan bixiyo, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hayaan 12 sano geedi waxbarata aan soo gebagabeyno. Aniga ardaydii la midka ahayd muddada intaa la'eg waxbarashada soo waday. Maanta wallahi aad baan u faraxsanahay insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in wax qayb qaba natiijo fiican oo waalidkeen ku farxo. Muddada aan waxbaranaynay heel iyo hooba nala garab taagnaa, kuwa ay ku farxaan noqdaan insha allah. Bal waxaad si gaara nooga warbixisaa geedigaagii waxbarasho, halka aad ka soo bilowday iyo tabicii aad soo gelisay muddada 12 sano. Wallahi aad baan mahadsan tahay. Hayaanka waxbarasho ama dugsiga waxaan ka bartay oo ka soo bilaabay dugsigayga oo ka dhexeeya 18 May oo ku yaalla Tigitigeer. Halkaatan waxaan ka soo baranayay oo dugsigoosa ahaa 4 sano oo dugsi sare aan ka baranayay, dugsiga sare 6 Katoon oo muddo maanta noo soo gabagabeeday oo imtixaanka qaran ka fartano. Dugsiga sare 6 Katoon ma igu dambeeyey maanta imtixaanka fartano. Cabdiraxmaan, xaggee degan tahay goobtan imtixaankaasi lagu gelayo? Masaafad intee le'eg ayaad u soo socotay? Ugu horreyn halkan maanta waxaan uga mahadnaqayaa horta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan waaxda xafiiska imtixaanaadka iyo maamulaha guud ee maaragtay dugsiga 6 Katoon Axmed Cali Xuseen. Cali Axmed Xuseen oo halkan uga mahadnaqayo iyo dhammaan ardayda saaxiibadayda oo maaragtay dadaal dheer u galay sidii ay ugu soo dhaweyn lahaayeen calka goobta ama mata imtixaanka ku gelayo, iyo laygu soo qoray Sheekh Basiir, laygu soo qoray istaada sare, halkaasoo laga hawlgalay sidii laygu soo dhaweyn lahaa masaafada xaafadda iyo iskuulka isku jiraan awgeed, iyagoo fududeeyay in iskuulkan Sheekh Madar ee Xuseen Garo la yaqaano laygu soo dhaweeyay. Halkan aad baan uga salaamaa iyagana. Yaa ku soo gaadhsiiyay goobtan maadaama hoyga aad ka degan tahay iyo goobta imtixaanka ku gelisa ay masaafo badan u dhaxayso, yaa ku soo caawiyay? Waxaa soo gaarsiiyay asxaabtayda oo maaragtay 12 sano bay garab taagnaa in wax baranayay, iyagoo u kuurgalay inay mar walba maaragtay siday caawin lahaayeen ay waxbarashada la garab geli lahaayeen. Aad baan halka ugu mahadnaqayaa. Abaalka uguma soo gudi karo. Waxaan leeyahay saaxiib guuleystayda male, waxaad ii raatay inay wanaag fara badan, abaalkiina ma gudi karo. Halkana wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay maamulka iskuulka 6 Katoon, maamulaha iyo xulafadiisaba aad baan u salaamayaa inuu ka maadaqaybdida waxtoobaran idinkuna maadkunta. Cabdiraxmaan, maadaama oo aad ka mid tahay ardayda naafada ah ee wax ka barata dugsiga 6 Katoon, bal caqabadahaagii waxbarasho ee ku soo maray, waxyaabaha aad ka xasuusan karteen qalbigaa ka bixin maxaa ka mid ah? Wallaahi caqabadaha waxbarasho ee soo maray muddada iskuulka baranayay waxaa dhici kartay, horta ma soo koobi karo. Waxaa dhici kartay maalmaha qaar maadooyinkii ugu muhiimsanaa iskuulka ka dhiganayay in duruuf aniga si gaar ah shaqsiyan ay taabatay ay feejisay. Waxaa dhici kartay in muddo shan bilooda xanna igu yara dhacaan, isagoo sidan kaleba aad magaraansaa bulshada amlada gadwanaa ee haddana duruufo gaar ay dheeraayaan. Waxaa dhici kartay in shan bilooda xidhiidha aan iskuulka ka maqnaado, way iska badnaayeen imika foorkana u dambeysay. Waxaa jirtay haakad waxbarashada dheera galay oo maalmaan kahor maqnaan jiray iskuulka. Wallaahi haddii aan ka sheekayo caqabadaha nolosha soo maray muddadan waxbaranayay, aad bay u fara badanyay, marya laba kama soo tagoobi karaa. Yaad si gaara ugu mahad celinaysaa Cabdiraxmaan? Halkan wallaahi horta waxaan uga mahad celinayaa ugu horreyn Ilaahay subxaanahu watacaala u suurtageliyey inaan wax walba ii fududaanaan noqdaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo mooqayga iyo maqalkaygaba garanaysa oo igu garab taagtay sidaan geediga waxbarashada ee noolaad u sii wadan lahaa, gaar ahaan ardaydii galaaskayga oo meel walbay gala garab taagnaa inaan waxbarashada sii wato, waalidkay oo mar walba igu dhiirigelin jiray inaan waxbarashada sii wato, iyo dhammaan cid kasta oona soo koobi karayn oo maalinun waxay qabata ama garab istaagta. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.